Adelina, iya mutaysanay in rasaas la nagu furo oo xaq dhawrkii naga dhamaaday oo haddeetoo anagu sida Falastiiniin aan dhagax iyo qori ku dagaalana mooyaane madal cusub oo Soomaaliland aan baad samaysay balena wax la qaadan kara ma aha madaxweyne qaar kamid ganacsiga sigaarka ka eena gobolada Awdal iyo Sayla oo maanta waa cabasho la horimay golaha aqalka wakiilada Soomaaliland taasoo la xidhiidhay si bilaaw jeedada looga joojiyay keenista sigaarka magaalooyinka Sayla iyo Awdal waxayna ku eedeeyeen qaar kamid mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda iyagoo waxa ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland si degdeg ah uga qabato arrinkaasi maanta waxa joognaa golaha wakiilada oo aan soo gudbinay dacwadayda aad u soo jiidsameysay ee hadaan nahay gobolka Awdal iyo Sayla baan isku jirno maadaama ganacsigu naga xiran yahay muddo 8 bilood ah taasoo ah in ay ku wax aaliye wax lagu sababeeyay ayna wali jirin sababteedana aan garweynay taasoo ah in aan siyaarkii aan wasiirka arrimaha gudaha uu siiyay la yiri ee halka aan iska raacnay inuu la yiri in ma siinayo boor ma ku celinaya uu boor ma ku soo celiyay taasoo hantiday wali guryaha noo dhex taalo wax aaliye waxaan ku mutaysanayna ma garanayno waxana amarka iska wata barsaabka gobolka Sayla kowle ha kowle marka waxa la waxan ku sababaysanay ma garanayno cadaadis inta leeg wuxuu laga imanayo ma garanayno dalkayga Soomaaliland baan ku galacsanayna calankayga Soomaaliland baan ku galacsanayna xurriyadda qolba ka jira waxa weeye cagajiglayn iyo cadaadiska la saaran ilaahay baa sanaynaa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee maxay ahayd aanay Soomaaliland inaan nahay annagu dad madluuna oo dawladda Soomaaliland guumaysato waxaan ku mutaysanana ma garanayno waxay ku aadaysteen ay ku aanbaxeen sigaarka ay garba dadar iyo boon ka qabtaan inay yiraahdeen waxaan ka qabannay maxay ahayd aanay falanteerka jabuuti taay waa hasha geela cuntay cabaada ma maqlayna mana yeelayno waxaan nin walba ay ku qancinayaan in waxaan ka qabannay falanteerka aashaada ayuuna sigaarka iyagu dhaafin halkaasaa lagu qabtaa halkaasaa la noocaga jugleeyaa halkaasoo askarigu qori kastuu si tan shicibka ku furaa maxay ahaydaanay annaga oo mawaadiliina yaa mutaysanay in rasaas la nagu furo oo xaq dhawrkii naga dhammaaday oo haddeetoo annagu sida Falastiiniin aan dhagax iyo qori ku dagaalana mooyaane aanan yeelaynin maqlayna golihii wakiilada ayaanu soo gaarsiinay cabashadeedii waxaanu la kulanay guddidii ganacsiga joogtada ah guddidii ganacsiga guddida arrimaha bulshada guddida dabagalka intaba waan la kulanay hawsheedii gacanta ku qabtay taasi waa taas waxaanu ka hadalay oo aanu u sheegnay inay nasaaran tahay xayiraad aanay qabin gobollada Soomaaliland ee kale horena TV-da waan ugu hadalay war maadaama aan Soomaaliland darnahay war waxaanu horumar hore iyo ku dambe iyo intaba ku celinaynaa war xaqa gobollada kale ee Soomaaliland ay leeyihiin baan leenahay xaqa gobollada xaqa wajaale leeyahay baan leenahay xaqa allay baday leedahay baan leenahay dadka mas'uuliyiinta ee gobolka u shaqeeyay uma shaqeeyaan Soomaaliland Jabuuti u shaqeeyaan Jabuuti ayay u shaqeeyaan Jabuuti ma arkay sabab wiil oo halkan ku soo celiyay imi halkan lagu sii aanay Jabuuti ayaan arkay soo shaashada naga daawanaysa ya kulga ma Jabuuti u shaqeeyaan Soomaaliland baa u shaqeeyaan dadka ay ninka wasi waxa weeyaan bare sababka gobolka weeyaan iyo taliya qaybta gebi waa labada horta noogu xun waa labada weeyaan een militarygu waa ammaan ma aan baranayn anagu waxa weeyaan waa taliya qaybta iyo bare sababka waxaan ku xurtalayna na saarna anaga an Soomaaliland saarnay ba anaga na saarna culayskaasi oo ah in qofka bili aadanka ee Jabuuti galaya buuraha ka taga laga qaado $100 oo waddanka kale aanay lahayn $100 nin qofkaasi wuxuu u xidnaanayaa laba cisho Soomaa wixii sharci la un baa laga hadlayaa kan kale waraaqaan lahayn deen sharciga kuma jiro waa reer Soomaaliland geestooda xildhibaanada laga soo doortay deegaanada hoosimaada gobolka Awdal ayaa waxa nasiib darro ku tilmaameen arrinkaasi waxayna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in loo fasaxo ganacsigaasi ee keenista sigaarka ee magaalooyinka Sayla iyo Awdal iyagoo xildhibaanadu tilmaamay in magaalooyinka kale ee dalka aysan waxba kaga duwanayn sabab loo joojiyay in aysan jirin ganacsigaasi xamsad al-hawarka telefishinka madaxa banaan star hargeysa tani arrin dibirma waa arrin dalkii qayb ka mid ah
lagu xad gudbay xuduudihiisi iyo ee lagu doonaya qosiga ayay qayb ka la jabiyay waayo sigaarka Soomaaliya sharci buu ka yahay berberu sharci kaga soo dega waxay la mid tahay qofka bakhaarka suuq hoose argeysa ku yaala sigaarka iibsaday ee idaacadda geynaya ma maxamuud heeba maxamuud oo geynaya la mid tahay waayo wadalkii qayb kamida sigaarka shifa sharci loo cashuuray sababta loo yiri xariirada iyo garbadadar ee garbadadar iyo boon ma dhaafi karo waxaan weydiinaynaa mas'uuliyiinta taydi ma dal cusub oo Soomaaliland ah baad samaysay balena marka koowaad ma dastuurkii Soomaaliland baa bedeshin oo dastuur kale oo xuduudaha soo koobay oo xuduuda ka dhigay garbadadar iyo boon baa samaysan mas'uuliyiinta weydiinaynaa madaxweynaha weydiinaynaa waxaan weydiinaynaa war dadka reer Soomaaliland ma yahay dad isku xuquuq ah wax la qaadan kara ma aha madaxweyne aad reer awdal iyo reer salal ku haysa waa wax reer awdal iyo reer salal loola bareeray iyagana waxaan leenahay iska daa shaqo layna siiye ha ganacsinina maraysa TF weynana kama dhicintano kale wadanka in ummadda ha ganacsinina la yiraahdo war ummaddani ganacsigooda ma dhoofiyaan mana soo dejiyaan hargeysa ka iibsadaan boorami ka iibsadaan low cadiyaa shacadiyo saylacbay geeyaan xadkiina waxaad u soo dhigtay garbadadar iyo boon inta kale mayna Soomaaliland ahayn inta kale ee wadda kale 200 kilomitir xidheen ganac lagama gacansan karaa tiraadeen mayna Soomaaliland ahayn waa dastuur jabin cab una qabateynta aad awdal iyo salal ku haystaa shaqadiisa iska daayo wartay ganacsanayn haddii aad ganacsada tiraahdeen de waddankan xaq loo wada ma garanayna halaga qaado una qabateynta gobolkayag halaga qaado ma qaadan karno isla usbuucan soo socda awdal iyo salal bawaanu soo marayna waynu tashanaynaa talaabooyinka aynu qaadayno ayaynu ka tashanaynaa waxaynu ka tashanaynaa codkeenan waa halkaa maxamed abiibuu xiliban maxamed abiibuu sheegay la iska kiin tirsanayo ee lagu tala gelayo waxaana la idinku yeelayo ayaynu ka tashanaynaa waxaynu ka tashanaynaa yaa idin matala yaa idin matala waxa aad loola hadlay madaxweynaha anuu madaxweynaha ku xigeenkana waan ku darayaa madaxweynaha ku xigeen dhulkan waa dhulkii laga soo doortay halkan waa halkii laga soo doortay gaar ahaan nin awdal iyo saylac ku abtirsadaa nin saylac ku abtirsadaa ayaad madaxweynaha ku xigeen tahay ereyga maadu odhan kari weyday ereyga maadu odhan kari weyday waxa weeye dad waxa matala waa ciday doortaan wasiirada awdal waxay matalaan waxa weeyaan madaxweynahay u matalaan kolba gobolka ay ka soo jeedaan la xisaabtama kuwa aad doorataan la xisaabtama kuwa aad doorataan hanso dalxaa wararka telefishinka madaxa banaana saar hargeysa hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furaniya xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaafi ah iyo weliba
قيمة هذا الشباب كحلنا وشركة حلك وذي دهبشيل جروب وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وذهبشيل دهبشيل جروب.